kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanto aan qiyaasta nabaanaysa meel kasta dunida ka joogtaan kusoo dhawaada warka dunida Puntland TV oo garowaydin kayman ayaa qodobada aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin. Madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash ayaa kulmay shaqo ku tagay dhismaha cusub ee bangiga Puntland iyo xarunta wasaaradda waxbarashada. Mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dawladda Puntland oo kormeer qiimeyn iyo sahmin ku tagay wadada isku xirta Garoowe iyo Laascaanood. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan qoreed loo qabtay qaar ka mid ah macaahidda lagu barto shariicada Islaamka ee ku yaalla magaaladaasi Qardho. Akhbaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo war ka soo saartay xiisadda ka taagan dalka Ethiopia. Kulanto aan mar kale magacaygu waa Maxamed Maxamuud Saalax. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida. Haddaan soo ku bilaabo qodobka ugu horreeya ee warkeenna, madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Ahmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa kormeer shaqo ku tagay dhismaha cusub ee bangiga Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dawladda Puntland fadhigeeda magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyay Jacfar Macalin Maxamed. madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash ayaa booqasho ku tagay xarunta bangiga dhexe ee dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ee magaalada Garoowe. Ahmed Karaash ayaa ku hormaray xarunta bangiga dhexe ee dowladda Puntland halkaasoo ay soo dhaweyntiisa ugu diyaarsanaayeen mas-uuliyiinta sare ee bangiga iyo shaqaalaha bangiga. Waxa uuna madaxweynuhu uu booqday dhismo cusub oo uu yeelan doono bangiga dhexe ee dowladda Puntland kaasoo ka kooban saddex dabaq, isagoo warbixin ka dhagaystay injineerada dhismahan gacanta ku haya. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa midmid u galay qaybaha uu dhismuhu ka kooban yahay iyadoo ay weheliyaan guddoomiyaha bangiga iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud iyo agaasima ku-xigeenka bangiga. Waxa uuna madaxweynuhu bogaadiyay shaqadan socota. ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna ku simaha madaxweynaha Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karaash ayaa tagay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ee magaalada Garoowe, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. madaxweynaha ayaa tagay qaybta soo saarta bugaagta waxbarashada ee wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. waxa uuna mas-uuliyiinta wasaaradda ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan sidii ubadka Puntland ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Jaafar Macalin, warbaahinta dowladda Garoowe. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, taliska ciidanka booliiska Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Jamaal Dooxo. waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland maanta si diirran loogu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maalmaha socdaallo ku mariyay qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Puntland. waxaana uu socdaalkiisa kasoo bilaabay gobolka mudug ee Puntland isagoo safarro kusoo kala bixiyey qaybo ka mid ah gobollada Nugaal iyo Karkaar, waxaana uu isla maalinimadii shalay soo gaaray degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. taliyaha oo kormeer ku sameeyey kuliyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo ayaa halkaasi waxa uu ka dhagacdhigay mashruuc dib loogu habaynayo kuliyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo. ka gadaal safar hal maalin oo uu ku qaatay magaalada Carmo, taliyaha ayaa loo soo gelbiyey degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxaana soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa taliyaha xutubyo ka tirsan ciidamada booliska dowladda Puntland, taliska saraakiisha taliska qaybta booliska ee gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ee Puntland, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga gobolka Bari ee Puntland. taliyaha ayaa muddada uu Boosaaso ku sugan yahay waxa uu kormeer ku samayn doonaa qaybaha talisyada ay kaga sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, ciidamada booliiska ee Puntland, waxaana uu sidoo kale indhayndhayn ku samayn doonaa halka loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mateli doona dowladda Puntland. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta ay taariikhdu tahay 15-kii 2020-ka, waxaan kusoo dhaweynay gobolka Bari shalayto taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo wasiir dowlaha taliya ku-xigeenka booliska aana taliyaha kusimaha taliyaha. maantana waxaan keenay magaalada Boosaaso gobolka Bari magaalada madaxdiisa
waxaan ku suganahay magaalada wax dhibe ma jiraan soo dhawaadaan leenahay waxa weeye aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga dheer iyo meeshan soo maray iyo soo dhawayntii ay noo sameeyeen ciidamada booliska iyo dhammaantood ay u sameeyeen taliyaha iyo dhammaantood labada taliye oo ay salaanta kaga soo qaateen iyo raggii maanta dhan taagnaa qoraxdana uga mahadcelinayaa shaqadii ay qabteen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhawaadaan leenahay waa wada joogaynaa waxaan bulshada gobolka bari gaar ahaan degmada boose u sheegaynaa in la joogaan madax badan oo u timi inay magaalada iyo waddanka ay maraan fiiriyaanna dadkuna ay si fiican u soo dhaweeyeen annana waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantahay maanta taariikhdu tahay 5-ta bisha 12-aad waxaanu ku soo dhaweynay gobolka bari magaalada boosaaso waan idhaahdee taliyaha ciidanka booliska soomaaliya mr cabdi xasan maxamed xijaar iyo wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda maxamuud xayir oo safar ku yimi puntland waxaanu soo marinay oo kaga hortagnay degmada carmo oo aanu xala joognay shalay maaliyadda kusoo dhaweynay wuxuu u guurgalayay taliyuhu oo shaqadiisu u socotay u badnayd ahayd arrimaha kuliyadda soomaaliya oo ku taala carmo kuliyadda labaad ee soomaaliya wuu guurgalayay iyo sida ay saldhigyadu iyo qaybaha ay yihiin goboladu wuxuu ka soo degay galmudug wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo gaalkacyo wuxuu yimi garoowe shalay wuxuu soo dorad wuxuu soo maray qardho oo wuxuu soo maray xeerada xorgoble shalana wuxuu yimi carmo saakana wuxuu tababar loo furay saraakiisha saddexda gobol xarkaar iyo nugaal iyo mudug oo hadday ilaahayd maayay oo isbagsan kaga qaatay salaana kaga qaatay degmada carmo xarunta kuliyadda soomaaliya maantana ciidan aan u diyaarinay oo boosaso ah ayuu wuxuu kaga qaatay salaan kontroolka magaalada haddana waxaanu keenay magaalada boosaaso wuxuuna haddii ilaahayd maayay mari doonaa meelo ka mid ah caasimada puntland ganacsiga ee puntland boosaaso meelo ka mid ayuu marmari doonaa haddii ilaahaydmo ilaa laba beri aladan beri soo socdana wuu nala joogi doonaa haddii ilaahaydmo bismillahi raxmaan raxiim maanta waxaan joognaa magaalada boosaaso xarunta gobolka bari waxaanu kusoo gaarnay safarkii aan kusoo maraynay gobollada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya safarkan waxaan kasoo bilownay deegaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaan soo marnay galmudug maanta waxaan joognaa puntland waxaan soo marnay magaalada caasimada aheed ee garoowe garoowe iyo boosaaso waxay ka mid yihiin labada magaalo ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka ujeeddada safarkeennuna sida aan gobollada kale kusoo marnay wuxuu ahaa ukuurgelidda mustawaha ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay joogaan iyo qiimeynta goobaha loo asteeyey in doorashada lagu qabto 2022 bacdamaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka marka maantay waxaan safarkeennay soo gaarnay magaalada boosaaso xarunta gobolka bari waxaan la kugu soo dhaweeyey si qurux badan oo kusimaha guddoomiyaha guddoomiyaha ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka bari iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka bari labaduba ay nagu soo dhaweeyeen wafdigeenna waxaan u hogoominayay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed oo maasantiisa maxamuud jamaal maxamuud oo xoo telefishinka iyo raadiyaha dowladda puntland magaalada boosaaso xarunta ganacsiga dowladda puntland mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda puntland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta ayaa kormeer sahmin ah ku tegay waddada isku xirta magaalooyinka garoowe iyo laascaanood faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna shamaarke cabdulqaadir jaamac wafdigan oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo duulista hawada injineero ka socda dowladda talyaaniga xildhibaano ka kala tirsan aqalka sare ee soomaaliya iyo puntland ayaa waxay maanta ku tegeen kormeer lagu soo qiimeynayo waxyeeladii ay u geysteen roobabkii kala dambeeyey ee ka da-ay deegaanada puntland waddada isku xirta garoowe ilaa gudqoboobe taasoo qayb ka ah dadaalada ay dowladdu ugu jirto dib u dhiska waddooyinka dalka ujeedka daraasaadkan ayaa waxa waa sidii wax looga ogaan lahaa waxyeelooyinka ay roobabku gaarsiiyeen waddooyinka isku xira gobollada puntland si lagu soo bandhigo daraasaadkan shirka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay iskugu imaan doonaan deeqbixiyaasha caalamka magaalada muqdisho oo la rabay inay qayb ka qaataan dib u dayactirka waddooyinka garoowe ilaa boosaaso iyo garoowe ilaa gudqoboobo oo lagu dari doono xildhibaan kayse cawil oo ka tirsan baarlamaanka puntland iyo senator cabdirasaaq juurale oo ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in dib loo dayactiro waddooyinka isku xira qaar ka mid ah gobollada puntland waa xugsalaabiya salaanta islaamka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaad nahay xildhibaanada gobolkan ka soo jeeda shaqadan iyo hawshan
وأنا أقول مهد علينا عد كستو كسو شقيس وجوه الرئيس ناتر سدوا كلا وزارة دا وأقول مهد علينا وزارة دي كلا شقادة كلها هابر يعد كستو كسو شقيس باهدا عن كسو أرجنا ورنت بهي أدي أدوين وددا ود وأسمالي ودن لفدبر ودوني كأدل ومراء يدبا تالا وحن رجينا إن مشروع إن شاء الله إنه سفيا عن وقتي مركو يبقى دوجب جبوه ومشى هيد أي نقطة إلى هيدا كي إنجنير ردو وحي دراسة كسوة سمايين جد كجرو يبوصا سيسكو حرية ما أنت أنت عن الصومرني دراسة داسة كم نغنيسة تنقول حتى وحي نغنيسة دراسة دالة سمايو إنجنير ردو درسيان إن لقرأ وباهن مركي لقرأ أو للدياريو waxay u baahanaysaa haddii in mashruucaasi loo fulin lahaa loo hawl galo maalgelintiina la raadiyo maalgelintana waa la raadinaya waliba si degdeg ah loo raadinaya ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay fududeeyo rajada weyn waa qabnaa in la helo aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka hawlaha guud iyo wasaaradda tiimka oo dhan anigoo magaca injineerada ku hadlay waxaan kala halkaan mahad uga diraya دولت التليانية قيبتا إسكاشيغا ويوضو مال قلسي مشروع عن إن دراسة لغسو سمايو دراسة داسنا إلاها إذن كي بيشان دمات كيدا إن لسو قبا قبايو كدبنا إن لقبتو شير حمر لغو قبتو شير كاسنا لغسو بندقو دراسة داس يا شركة لو قبانية وحا لو قبانية ديق بحية ياشي أورنا الدون كايا شركة لسو كينية شركة مركي لسو بندقو دراسات كلسو بندقو waxa la hor dhigaaya baahidii la rabay inay maal galiyaan afkii ay mudnayd in lagu la hadlo oo ay fahmi karaan baan hadda ka shaqeynayna dadkii naga la shaqeyn lahaa oo afka yaqaan oo diyaarin lahaana waa kuwan aanu keenay ya waxaan rajaynaynaa intaan sanadku dhamaan in arrimahaas go'aankii maal galintaas xataa aanu meel saaro kulankaas ay ka soo baxaan wasiirka duulista hawada iyo garoomada dawladda Puntland Ilyas Cismaan Logotour Gibiley iyo wasiirka hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse oo hadalka ku kala dambeeyay ayaa xusay in dawladda ay xoogga saari doonto dayactirka wadooyinka isku xira gobolada Puntland waxaan sheegnaa xar wanaag ka tirsan gobolka Sool waxaan oo nimi mashruuci maalka dhaweyd aanu daah furaynay ama tiimka injineerada ahaa ee qiimeynta noogu yimi ee noo soo diray dawladda Talyaanigu in ay dhankaana aan Talyaan u dhisin laakiin dawladda Jeenahu ay macaawinada ahayd inay ku daraan qiimeyntooda iyo assessment-igooda si ay u noqoto wax lagu xisaabtamo hadii aan u diyaarinay idana in proposal-keeda iyo qorshaheeda talka dib u dhiskiisa la qayb ka noqoto runtii shaqadaas uu maalmahan oo dhanba noo socotay haddana waa noo sii soconaysaa hawshaas aan maanta u nimi waxaan la socda sanatarrada waxaan la socda xildhibaanada injineerada intaba waxaan isugu tagnay inaan arkaan baahida saxda ee ka jirta deegaankan si uga mid noqdo dhulka infrastructure-ka ama dib u dhiska lagu sameynayo runtiina aad baan ugu faraxsanahay inay hawlahaagu wali si qurux badan ugu socdaan initiative-ki iyo shaqadii wadadan Talyaaniga inuu dib u maalgeliyo wadada Boosaaso Garoowe haddana la goostay in qaboobe la saarno Garoowe lagu daro waxaan kale u mahadcelinayaa wasiir Axmed iyo wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradda qorsheynta iyo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne kuxigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo injineerada qiimeynta sameynaya runtii go'aanka dowladnimada leh ee maarta horumarka leh la qaatay ah mashruuc markii hore wuxuu ahaa Garoowe Boosaaso wadada Talyaanigu dhistay oo Talyaanigu maalgelinayo shirkadana u soo xilsaaray shaqadiisana ulaa runtii aan maartu ku amaanan yahay senatorku runtii waxay la tahay Puntland wax weyn bay u tahay in goboladan wax laga qabto inta lagu daro gobolkan Sool iyo Sanaag iyo hadda dowladdan ay ka go'an tahay in deferonka weyn lasoo gaarsiiyo waayo mashaariicda deferonka walba waxa laga qaban jiray mashaariicda waaweyn ee deferonka kota waxa laga qabanayo wadadan Chinese ka dhisay laakiin waa lagu daray maaragtay go'aan dowladeed iyo dalab ku yimi waana insha Allah ta'ala laba Facebook-na noqon doona waxyaaba emergency-ga hadda ay u baahan tahay aanu dhaca ku soo aragnayna wasiir Axmed iyo hawlaha guud inay qorshe ka soo sameeyaan oo si degdeg ah dhig joojin loogu sameeyo shabakada Qadir Jamac warbaahinta dowladda Puntland Garoowe.
degmada Armo ee gobolka Bari waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi ay hoggaaminayaan wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed faafinta warkaasi waxa ay soo diray wariyahaana Maxamed Dadaal wafdigan oo hoggaaminaya wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya xilibaan Maxamuud Xayir iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayna xubno ka ahaayeen tiriyo ku xigeenka ciidamada booliska Puntland General Aidid Axmed Nuur xilibaan ka tirsan baarlamaanka dawladda Puntland waxa degmada Carmo ee gobolka Bari ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari taliska kulliyada tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed maamulka degmada Carmo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweyn iyo salaan qaadasho kadib waftigan ka socday dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta soo dhaweeyay iyo bulshada qaybaha kala duwan waxa ay kulan kula qaateen kulliyada ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo taliyaha kulliyada tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed maamulka degmada Carmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay waftigan ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya soo dhawo kulliyadaadi labaad oo kulliyada ciidanka ugu joogay saraakiil baa joogtay saraakiil xigeen baa joogaa dable baa joogtay dhamaantood waxay ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed intaa ka bacdi ma hadda labaad waxaan u xilinayaa dadweynaha reer Xarmo oo runtii hiil iyo hoba la galab taagay kulliyadan waqti kastana siiya awood gaar u ah iyo fursado qaali ah waxay naga qayb qaataan waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay horumarinta kulliyada waftiga waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada degmada Carmo iyo kulliyadda booliska Soomaaliyeed ee Carmo bulshada reer Carmo guud ahaan waxaan mar labaad ku soo dhaweynaynaa gacmo furan xilligu waa xilli gabaabsi waa habeen waxaan rabnaa waftigu safar dheer buu soo galaynaa aan ku dheerayn waa isu joognaa waa iswaraysanaynaa waqti baynu isla qaadanaynaa waxaan rabnaa bulshooyintii reer Carmo galabti sida diiran noo soo dhaweysay soo dhawaada ee ku soo dhawaada degmada Carmo iyo gobolka Bari waxa ku soo dhawaada shacabka degmada Carmo oo shacab dawlad jecel oo nidaam jecel oo maamul jecel oo shacab nabad jecel oo soo dhaweeyay martida aad iyo aad baa mahadsantihiin ku soo dhawaada magaalada Carmo ku soo dhawaada kulliyadda booliska qaranka Soomaaliyeed ee degmada Carmo farxad bay noo tahay in wafdi heerkaana uu caawac nagula caweynayo magaalada Carmo oo ka mid ah magaalooyinka faca weyn ee ama horumarka ballaaran sameeyey lana asaasay burburkii dawladdii Soomaaliya kadib caawa waxay farxad noo tahay inaan hortiina ka cadayno inay dawladda federaalka oo xildhibaan Xayir oo halkan fadhiya ugu horeeyo wax la taaban karo ay degmada Carmo ka qabatay dhallinyaradana xaruntii dhallinyaro oo Soomaaliya ugu weyn baan oran karaa magaalada Carmo laga wada haatan taas ka baaxad weynaaday sidaa darteed codsiga aan rabno inaa golaha baarlamaanka Soomaaliya noo geyso waxa weeye in magaaladan ay noqoto degmad Soomaaliyeed oo federaalka maadaama ay magaalo qaran tahay oo aad aragtaan hantida qaran ee ku taalla waxaan rabnaa Carmo maanta baahida aanu dawladda federaalka uga fadhino waxa weeye inay degmad waa taifeysa waa dhaweyn mar baan dhehe majaawacaad ma ka dhigataan uu ciyaalka ardada ma ku xiraysaan mar baan isiri laakiin maa daba taliyo soconayay noo yimaadeen iyo imaartay iyo wasiirkii noo yimaadeen magaalada deegaanka rajo weyn baa nagu jireen meesha tan waxay doonaysaa in wax laga qabto laga shaqeeyo waxa loogu talagayna meesha Soomaaliya inay wax ku barato Puntland waa ku taalla in wax lagu bartaa loogu talagalay laakiin sidii ay ahayd loogama faa'iidaysan waxaan rabnaa meesha tan in laga faa'iidaysto waxa ka dhimana lagu daro qaybta booliska gobolka Bari gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari taliye ku xigeenka ciidamada booliska Puntland iyo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad ayaa gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland ku soo dhaweeyay waftigan ka socda dawladda federaalka Soomaaliya taliyahaayay degmada Carmo kulliyadan sharafta badan ee quruxda badan wixii lagu doortay bay qabtay dadkeeda deegaanka ay ku taal nabadgelyada amniga wax kasta baa lagu doortay wixiina waa sidoodii wax ka horyeey ma jiraan waxaan marka codsanaynaa maadaama ay tahay kulliyadii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay wadaagtay ay tahay
وإن أي شقيسا سيد هذا عاقل كشيء جاي وإن لقى شقيسيا وإن عندي ما ضلوا درسن لكن أنا معلمين توي جو كجرا عيدا كبوليسكا إيوه وزارة ده هكلي الدولة الفدرالية وحنا عادي هذا قفر أحسن هاي أنا نوربحين كوبان كل عيدا كأجار كأيا كل يدا يا كذا يدا الذي كسين دورة عيدما دا بوليس كسوماليات جنرال عبدي محمد حسن حجار يوسير دولها وسرد دا ماليات دولد فدرال كسوماليا حلبان محمود حير إبراهيم أي أمهد علي مامل كأي بلشدا كسو لويي دقما دا عرمو إيه قبل كبري وكردنا يا انت أسلوان وكسو طلاق اللي مره رأي هيدنا نمابنا كل يدان وان نمحوها حالة دا لسعونا إنك استوان لسعودي وعن كم بدها مارنت لفرا يسراكيش هالكمريسي وحكفرتها يعني كم بدها إن شاء الله تعالى هذا نوحي مركان الصورة يسنه مسؤولين تجو دجمد عربو يقبل كمحوها بريودن يمحوها سراكيش سرسرة بوليسكا يوزير هذا فير فدرال نرفع ليه وحي إن أنا كسر بها أيادرك دونتان انت غرتكي galabtii nasoo dhaweeyay aan garan kara waa habeenimo oo dadkii faraha badnaa ay nasoo dhaweeyay ee naga mudnaa inaan u mahadcelino halkan kama wada muuqdaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilaahay ha idin xifdiyo wufdigan oo safaro shaqo u yimid deegaanada Puntland ayaa soo gaaray gobolka Bari waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Carmo ee gobolka Bari Maxamed Baris Ciid Maxamed Dal raadiyaha iyo telefishinka dawladda Puntland magaalada Carmo magaalooyinka cagaaran iyo galkaayo ee gobolka Midug waxaa lagu soo dhaweeyay musharax xildhibaan aqalka hoose ee dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Farxaan Cali Xaad sida uu ku soo waramayo wariyahaana Ibrahim Maxamed Abdi magaalada cagaaran oo hoos timaada degmada Gaalkacyo iyo magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo dhaweeyay murashaxa xildhibaan Farxaan Cali Xaad oo taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya murashaxa ayaa waxaa halkaas ku soo dhaweeyay qayb ka mid ah bulshooyinka magaalada Gaalkacyo iyo cagaaran markuu soo gaaray magaalada cagaaran ayaa halkaas waxaa qaybihii soo dhaweeyay bulshada waxaa hadaladooda ka mid ahaa waxaan maanta soo dhaweeyaynaa musharaxa dawladda federaalka وشرحان فرحان على حد وان كسر وين الدجان كعجارا مركو ورا يسمو شرح سود وو كسر وو الدجان كعجارا كسر وو قبل كمدو كسر وو الدجان كاجي دانو ناي الدجان كرير عجارا هدانو ناي الدجان كرير عجارا سود وين تجد وامدو شاد فقلا وشاد فق من لويا اللي ما نظر بالعديان وشرحان با فرحان على هذا هرمود كي هاي النجوى عن ورمنا هدان ونديان كعجارن عد كان لين فرحان على هذا واسين فرحان على هذا والله يقارن هل ييوي ومشرح هل كم مانتا وضيارهان وكسر ويني عد كان اللي يرضى بحنيسة ويلي يا جبربا إن عد كان السيارة بورتو بان إنه كوع يقلنا إلا سدا إروى يا بلنتين يا تارجت كانوا إنه كور عينا إن هدي على كورة يا هدي إنه نايرير كهل كان تاجن مشرح يا بضم بينه لنا هاي لكن هدي مرا الله بيرتو نول ووحو قرطا مرا وحو قصب وحو قرطا وحن نقرن سيسنا هاي فرحان على حد مركل اللي يرادو مرا هل كان تاجر أو واحد يسقي له بيرتي سنين نلا كيرا نقول عنه حتى جبت هذا وعند دورين أنا واحد وعند لنا حيل كلا كقول أيه إذا أنت أسمع مولنا هاي أنا أقول واحد مولنا هاي لكن هل كان تاجن أو علي إبراهيم أو بلي يري أو يالي هو يوم بله علي إبراهيم مدبوا هاي إنه مدة هذا إن أتكت لسان إلى إذا ضبرنا نتاسان الكبرياء إرعى عارن دمانتين بواد ما تنتين سد في عنا وسود ويسن حلد ما كنا حلد ما فرحان واحد لنا ولا لسود وو waxaa weeyaan ku dhihimayno murashax baa tahay waxaan ku leenahay waad nugu matashaasan nugu madashaa insha Allah taala waxaan kala halka uga mahadcelinayaa maamulka deegaanka cagaaran oo isaguna aad martis kaga xil saaray sidii marti shacabku ay martay wadada iyo dadkaba marti loo maareen lahaa waxaan leenahay mudane xildhibaan ku soo dhawow
وأمارك وكبر التاجنة إن شاء الله تعالى ويكسر دوين الدمان فرحان علي حرسي وعاد يعاد أيوتش عليين تدوينه عاد أيوتش عليين ولا حسين أيام رضا بركة لذي الشيء ذيهم عاد بيو حسين أيام عاد تدوينها ريال علي إبراهيم عاد بيو حسين أيام كري هوس بأنا كأغو كورقبة عن قبنا علي إبراهيم حبين عالمية وحكوالة وعقبتة وعنقتة وكم إذا يسيا يسكم مديو تاي إنه كسر كل نقطة هاي بعد مثلنا والله هذا شعب كا عمل كرعة عارن دوينها أرضا إذا نبضونا ذا سيدا مج ميسان كلي عن سوس وبحين وشرحني ماذا سودوين تفرحان على حد واحد ويان وسيدا وياش يقدومي هدي عن كل شيء فرحان وشخص اللي سوت تشابيه وحرجين إن شاء الله كرسي الدولة ده حنا إنه بيشان يقبل كمدوك بكم بتلو يبنت لامبا وغانا صوبيحي دونا إن شاء الله سيدو كورا وغا صوبحي وهدان هاي رير عقارن أما أي نقول هاي وان فود وان قفي عود هداي نقول هاي والله هو بعنا عد كولا ترتنتو أو بيش كم إذا أوسي تشرين هر شخصي أو كم إذا أو بيع أو عقارن شوغا إنه سعد كلاسيان مركز صورنا وو إن عد كاغنا إن شاء الله رشادن كاغنا وحوية qofka ugu rajada fiicanina tahay oo aan xil dhibaanada anagu hadan nahay reer cagaaran hadii xil dhiba ergadana lagu daro inta cagaarana ada iskale farxaan cali xaad oo u taagan baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya xubinnimadiisa ayaa asaguna waxa uu ka hadlay ujeedada murashaxnimadiisa ee dhamaan marka hore waad islaamahay reer cagaaran iyo reer gaalkacyoodba waana idinkaga mahadcelinayaa xaqiiqdii sida sharafta badan aad igu soo dhaweeyseen magaalada cagaaran ama deegaanka cagaaran waan kaga mahadcelinayaa insha Allah ta'ala jazakumullahu khayra jaza qoraxdii aad runtii noo taagnaydeen aniga ragina la socdayna sidoo kale insha Allah ta'ala ilaa idinkii Allah khayrdii kugu bedelo waxa soo haray mudanayaal iyo marwooyin dhamaantiin waa iska qarax kulayn halkan waxaan dhamaanta u imid oo deegaanka cagaarana oo gobolka mudug ka tirsan yahay degmada Gaalkacyo insha Allah ta'ala aan u sii gudbi doono magaalada Gaalkacyood inaan insha Allah kaga dhawaaqo si toos ah inaan insha Allah ta'ala u sharaxanahay xilbanaanka golaha wakiilada dawladda federaalka Soomaaliya oo horeyna idaacadaha uga sheegay insha Allah ta'ala maanta hortiin aan ka sheegi doono ilaa idinkii insha Allah dad badan oo ehela sharaxan oo kursiga iska leh oo dhamaantood dadkii kursiga lahaa oo ahalka ahaaya qofkii Ilaahay u qoro un baa yeelan doona insha Allah ta'ala qofkii Ilaahay u qoro baa yeelan doona waxaan warkayna reec cagaaran ayaantan wa dhagalaayeen intii mudaba insha Allah ta'ala wiiga soo socda cagaaran waxa ka hawlgali doonta idaacad FM ah oo ku hadli doonta magaca deegaanka cagaaran insha Allah ta'ala Quraan Maxamed Cabdi warbaahinta dawladda Puntland Kaalkacyo magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland waxaa lagu qabtay munaasabad uu ku shaaciyay Cabdirashiid Maxamed Hambuse inuu yahay musharax u taagan kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya faahfaahintaasi Axmed Bardaad ayaa noo diyaariyay Cabdirashiid Maxamed Hambuse oo sharaxay ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Sool ayaa kulan lagu taageeray lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta dawladda Puntland odayaal dhaqameed dhalinyaro haween mas'uuliyiin dawladda Puntland hore xilal uga soo qabtay xildhibaano ganacsato qurbajoog iyo wasiir ku xigeenka maaliyadda dawladda Puntland Cabdi Qowdhan ayaa ka qayb galay kulanka kulankan oo ahaa mid kooban ayaa qaybii kala duwanaa ee ka soo qayb galay waxay bogaadiyeen musharax xildhibaan lana soo bandhig waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii nololeed hadalladoodina waxaa ka mid ah Cabdirashiid oo u taagan kuraasida dawladda federaalka ee dhowaan laga yaabay inay dhacdo waa garan oo inteena isu sheegimayno laakiin kulli dad badan oo maqan oo odhanaya weliyuu ahaa weeye waa xildhibaan u dhashay gobolka Sool waxaan soo dhoweynaynaa mar koowaad labaad iyo saddexaad sharaxnimada musharaxa aan soo xusay magiciisa isagana waxaan ugu ducaynaa ilaahay uu fududeeyo waxaanu ku rajo weynahay
aqoontaan u leeyahay markaan ku daro inuu yahay nin buuxin kara kaalintaa iska soo qabshay waa la qaadanay xildhibaan maxamed cabdullaahi cilmi dhuubane iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda puntland cabdisamed cali shire ayaa iyagu ka hadlay doorka matalaadeed ee kursiga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladda tan ee quruxda badan ee lagu shaacinayo musharxanimada ah cabdirashiid maxamed xaanuusi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ma odhanaya hadal badan keliya waxaan leeyahay cabdirashiid soo dhowow jamaanimada oo inoo suurageliyey inuu xafladda tan isu keeno waxaan leeyahay ujeedada aad ka leedahay ilaahay xafladdu waxaan soo dhoweynayaa una bogaadinayaa una hambalyeynayaa xildhibaanka waxaana leeyahay ilaahay waxaa aad doonaysa hadduu khayr ku yahay ilaahay ku ugu dambeyn cabdirashiid maxamed hambuuse oo u sharax ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa waxqabadkiisa iyo rabitaankiisa kursiga sharaxaad ka bixiyey sidoo kalena soo bandhigay qorshihiisa hogaamineed dowladnimada hadda aynu ku taamayno inay isku duba dhacdo marka anugu dadka soomaaliya maanta waxaan ugu soo noqday inaan macalinkaa noqdo anugu waxaan ahay qof technogram waa qofka shaqada yaqaan shaqo waninka deegaarahanisaoo kale xagga dhaqaalaha xagga xisaabaadka xagga maamulka ayaan anugu ku takhalusay oo ilaa dhowr iyo soddon sano ka shaqeynay marka waxaan leeyahay khibradda inaan dadkayga ku soo celiyo dadkayga ugu adeego oo anigoo aan dhaqaale ka raadinay anigoo aan magac ka raadinay aniga oo keliya ujeeddada inuu tahay inaan khibradda aan la imi dalka dadkayga dib ugu soo celiyo oo aan ku idhaahdo waad mahadsantihiin abuurkii hore soomaaliya lahayd dalkaygii bay ahayn marka waxaan leeyahay aad iyo aadbaad aad u mahadsantihiin waxaan halka u taaganahay maanta inaan ku dhawaaqo inaan ahay musharax dowladda golaha shacabka ee federaalka inaan ka mid noqdo xubin ka mid ah oo maaragtay deegaanka aan ka imi aan matalo gobolka aan ka imi aan matalo puntland aan ku matalo aan ku matalo dee meesha aan ka imi oo dhan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xubnihii dowladda ee puntland inay meesha nala fadhiyaan oo runtii isoo sharfeen aniguna waxaan leeyahay waxaan idinka filayaa inaan haddii aad maanta ii dirtaan muqdisho inaan idinku matalo sad ka roon mooye inaan sad idinka dhinmay axmed siciid maxamed axmed bardac t v gii raadiyaha dowladda puntland garow guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee degmada garowe ayaa agab looga feejignaanayo cudurka ku wareejiyey maamulka iskuulka hoose dhexe iyo xarunta m c h-ka ee deegaanka sanujiif ee gobolka ranugaal sida uu ku waramayo waryaheena jaamac cabdiraxmaan fande guddiga ka hortaga iyo wacyigelinta covid sagaal iyo toban ee dowladda hoose ee garowe ayaa subaxnimada hore ee saaka waxa ay gaareen degsiimada sumajiif ee gobolka nugaal waxaana ay ka sameeyeen wacyigelin la xiriirta xanuunka coronavirus wafdigan ayaa wacyigelinta ka sameeyey iskuulka hoose dhexe ee sumajiif iyo goobaha caafimaadka iyagoo dadweynaha iyo ardaydaba ku wacyigelinaya khatarta uu leeyahay cudurkan coronavirus islamarkaana waxa ay u qaybiyeen agabka looga hortago xanuunka sida afxirka gacmagashiga shaambada iyo sidoo kale agabka lagu faraxasho agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose axmed xasan aw muuse oo wafdiga hogaaminayey iyo firdowse cismaan oo ka mid a guddiga covid sagaal iyo toban ee dowladda hoose ee garowe ayaa bulshada xanuunka ka wacyigeliyey waxaanu nahay koox ka socota ee degmada garowe guddi ka socda waliya guddiga ka hortaga xanuunka covid sagaal iyo toban oo aynu macluumaadkiisa dhammaanteen ka dheregsannahay xanuunka ka hortagiisa wuxuynu ku duubaya telefoonada waxaynu ka fiirsannaa baraha bulshada dhagaheenna kuma cusbo baan umalaynayaa sidaa darteed waxaan rabnaa inaynu yar iyo weynba aynu taxadarro oo aynu iska ilaalino xanuunka sidii aynu uga hortegi lahayn fariimaha aan ii wadno waxaa ka mid a iyagoo qoraal ah waxaynu waxaa ku haysataan warqadda
iyaga oo cada hadeerna anaga idin leh telefoonkana way ku duwan yihiin ku dhaqma oo ku badbaadin naftiina kow iyo nafta bulshada kale oo inuu la noolahay marka bulshada waxaan ku wacyi gelinaynaa in cudurka ka feejignoodaan in cudurka iska ilaaliyaan khatar buu leeyahay waa dilaa bulshada dhan dilaa ku ah haweenka iyo dumarkana aad ugu ildaran marka qofku isku arko xanuun qaqandho kala qof qallalan oo kala ama dad qallalan oo kala inuu goobaha caafimaadka tago kala oo yaani iskarantiilo kala ama yaani baaritaan tago waa muhiim maamulaha iskoolka hoose dhexe iyo sare ee Sin Ujiif Axmed Abwaan Xajari iyo gudoomiyaha deegaanka Guray Suufi Gurxan ayaa ka mahadceliyay wacyigelinta ay dawladda hoose ee Garoow u sameysay bulshada ku nool deegaanka Sin Ujiif waxaan maanta martiino ah wacyigelinta cudurkan saameynta badan oo ku yeeshay COVID-19 marka waxa la rabaa ardayda oo kale iyo dadka meesha ka soo qayb galay martida ah waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka in social distance ay jiro oo ma garanaysaa laysidu saxda kala fogaadaan in mitir adigu leeg marka wacyigelintaas baan ku jirnaa waa inaan wax ku qaadanaa waxaan aad iyo aad mar ugu mahadcelinayaa tiimka kan dowladda hoose tiimkan nooga yimi oo wacyigelinta deegaamada oo dhan kula wareegayay innaguna waxaan rabnaa inaynu war kale inoo gudbiyay aynu qaadano iyaga ka xambaarno dadka kalena aynu gaarsiino sidoo kale dadka waayeelka hooyooyinka iyo abayaasha iyo dadka guda-eeda xanuunkan wuxuu ku yahay khatar buu ku yahay dhanka kale gudiga ayaa adabka looga hortagay COVID-19 ku wareejiyay maamulka iskoolka iyo maamulka deegaanka iyagoo maamulkuna ay ka mahadceliyeen adabkan ay soo gaarsiisay dowladda hoose ee caasimadda Puntland waxaanu joognaa iskuulka degsiimada Sin Ujiif waxa garabkayga midig taagan maamulaha iskuulka Axmed Abwaan Xajari oo aan ku wareejinay qalab kale gedisan oo lagaga hortagayo xanuunka COVID-19 oo dhammaantii iska kooban qalab nadaafadeed aad baa u mahadsantihiin aad baa inaan ka mahadcelinaynaa qalabkan aan soo gaarsiin maanta ka iskuul ahaan iskuulka dugsiga hoose sare dhexe sare ee Sin Ujiif aad baa inaan ka mahadcelinaynaa qalabkan qalab aad u muhiim ah oo ardaydana anfacaya deegaankana anfacaya weeye Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande warbaahinta dawladda Puntland Garoow garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madina waxaa lagu soo dhaweeyay musharax xildhibaan aqalka hoose Cabdi Cabdullaahi Golay sida uu ku soo waramay mar kale wariyaha Ibrahim Maxamed Cabdi garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yusuf ee magaalada Galkacyo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay mid ka mid ah murashaxiinta baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya aqalkeeda hoose u tartamaya waxaan halkaas ku soo dhaweeyay qayb ka mid ah bulshada magaalada Galkacyo oo isugu jiray odayaal dhalinyaro iyo haween Cabdi Cabdullaahi Golay waxa uu u soo raahan yahay baarlamaanka aqalka hoose ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana soo dhaweyntaasi loo sameeyay hadal ka jeediyay qaar ka mid ah dadka soo dhaweeyay aanu taaganahay soo dhaweynta Cabdi Cabdullaahi Golay oo u sharaxan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ninkaas oo shakhsiyadiisa aanu naqaan oo nin qaali ah waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Galkacyo ama gobolka Mudug ninkaas oo aanu aad iyo aad u naqaan oo walaalkay ah waa nin shakhsiyadiisa aan naqaan waa nin maanta booskaas u qalma waxaan aad iyo aad u bagaadinayaa inuu ku guuleysto maanta halkan aan joogno waa airportka Galkacyo airport Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan dowladda federaalka Cabdi Cabdullaahi Xaashi Golay mudan sharax soo dhawow xilkana aad iyo aad Ilaahay ku fudeeyo wixii shalana Allah inaa ka hajaabo dadweynaha sharafta badan aad iyo aad baan salaamayaa oo soo dhaweynaya xildhibaan doonaha Cabdi Cabdullaahi Xaashi Golay mar labaad waxaan leenahay markuu aad soo dhawow Ilaahayna ku fudeeyo xilka raadinaysi khayr haduu ku yahay Allah ku fudeeyo shar haduu yahayna Allah ka hajaabo maanta waxaanu joognaa Cabdullaahi Yuusuf International Airport waxaanu ku soo dhaweynaynaa Cabdikariin Cabdullaahi Xaashi Golay oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalka 22-ka waxaanu leenahay soo dhawow musharax insha Allah kii guuleysta noqo kii dalka iyo dadka anfaca noqo waxaanu rabnaa xildhibaan wax noogu yaala oo dib noo soo fiiriya kii dalka iyo dadka anfacaanu ku rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim bulshada soo dhaweynta diiran ka qayb galaysa musharax Cabdullaahi Xaashi Golay
مرشح عبدي عبد الله قلي يا وحى وكهل لي برامج السياسية كتر تميو وحن آدي آدي قلنا هذا علينا يا ذاتك قبله يويلشي يا عقاشي يدروينا رجع الكعيو وأنا كل هارين ما أنت سودوين ترى سودوين ترى إذا مجرد رجع الكعيو وهل كان ساكا متواجد بريلا قلبته أفرتي قلبني بتهجنا آدي يا آد بان قلنا هذا علينا يا فوتينا سي ان لكو كريم بما تشعرت يرتاي ان وانا فيليي اد بعد ما سنتي رجال كعيو وانا اسكول انهي وانا فيليي ان شاء الله تعالى ادي اد بعد ما سنتي وقت دير با تاغنيين 8 سنه مده لغا جوغو مده 8 سنه كسمن با وحان ديريني دك وحاي درسان حلبانو لكن انا وا اسك ديرين ان لبداس اريمود وا كلا بدلين marka aad dirsatid waa waxa toojisay aragtay taqaanid baad dirsanaysa marka iska direysina odayaasha iyo ismada qofkii wareeriyay oo nafta ka jiray waxa la yiraahdo runa dhaafiya ina ka dira labada arimood baa nuqdood baan rabay inaan taabto midda marka qofka aan waxba aaminsan laba group baa marka Puntland guud ahaan laba group bay diri jireen جروب أو حبابة أمين سرين والدول اللي ماذا صوم عليه هي واحد ماشى لقى صوم مري هي ماشى أي صعته مننا أن فهم سرين فكرنا كهيسا لكن حوالا قد مشاركة الرياضية هي جروب فدرال ديلة ودودا كانوا كونستيوشن كسوا فدرال وي هدان فدرال ك كونستيوشن كان لقول رقم أما الله هرمري ودك ما حصل له قف فدرال ديلة يقف عن وحبيب أمي سنين لما تيم بين جت حمر وحين جد على سدات سنة وين نكور هنا نلقى بيايا هاد كور وحير وافتي اللي بدل لو ينكي جوي على حديثه دبا إلك وقصب بحياة أمي وجذا ما أنت واكتة لبحسني نارنت ما أنا نغنى يسوع أنا وادسنا واسكت واسكت رينا ما نغنى سما وادسنا إنا ما أنت أصلا كسر جب جمين لا أب دوم سنتين محمد عبدي وربعين تدولد بنتلان قال كايو وعمل هذا قرده حرمت قبل ككركار لبسه قبل جبيه ترتنا قرد لوقا بتيقر كمد معاهدة لببرتو شريعة الإسلام كيكوية لما قال هذا سي قرده حرمت قبل ككركار سعيد ميمن أحمد أياك ورمية مناسبة دانو سير سرع لوسو قامن قابيا لغونا قبتاي حارون تا مركز كخديجة بنت خوالي دي مقالة دا قردو ايا وجيد كيدو هان لغوسو قبقبية ترتناقونا دو دحييي معاهيد دا خديجة بنت خوالي دي المستنصرية ولا بدودو كميدا معاهيد دا لغو برتو علمي شرعا دا اسلام كا ايا كويا لمقالة دا قردو ترتن كانو سعودة مدبلا وحاسو قامن قابيا اوركا التقوى واه اور رايكم دي سيجهن داليرا كشقيسا في دينتا علمي شرعا دا اسلام كا ايا وعي قلين تبلشدا وحا مناسبة دان كسو قبقلي مامولك معاهيد دا خديجة بنت خوالي دي مستنصرية عملها أوركا التقوى أرضي معلمين مملكة جامعة بارغ أفريكا فرع عدم مقالة قرره مملكة وزارة وحبر الشدة قبل ككركار إيا مرت شرف كلا وجوهرين وحمد أشك هذا شيء حفص اسمه يوسف وكم ذا عملها أوركا التقوى ترتن كسوق بقابيي وحين كور بحس وجدك مناسبة دان حقيقة أرضي الشريعة أما أرضي معاهد الشريعة وحد دور وين كقاعدتي أقونت إيا ترتن كإني كقيب جلان wax badan baa isugu nimaanay inay u tartamayaan arday iskool ee aqoon guud laakiin maanta waxaan joognaa madal ay ku soo tartameen ardaydii macaahida shariicada magaalada qardho ee labada macaahid oo kala ah macaadka mustansiriya iyo macaadka khadiija bint khuwayla ee tartanka waxa soo agaasimay ama qabtay ee arday dhalinyarada ururka raabida taqwa ururka raabida taqwa wuxuu ka kooban yahay dhalinyaro isku jira wiilal iyo gabdho
أه أرديد الشريعة ذا واللي بأرديد كبح حضي مع تخديش بنت خويلة ورجينا إن شاء الله معهد كل أرديد كبح حضينا إن نقص بير الدنيا إن شاء الله أوركا وشقوينك وقفت وحكم ذا أهري ما هدعوا قايلن بخشقي نوع والبقية تاعي هدي تاعي محاضرة هدي تاعي سمفل يهدي تاعي أهري ما هنديني قالوا كبعنا يا أرضي الشريعة كور لو قاعدة تيا ضوضة هدي تاعي تبى برا إن لو قبته هدي تاعي إن يجي ترتن لو قبته وح كسوق كور لو قاعدة يو علوم الشريعة بديار ويا هاي أوركا لأن هي رضا التقوى رابطة التقوى أوركا وأور كسر شقي وح بدن مقالة قرده كان أساسا مدة جالسة هدا أفر سنة مامولها معدك خديجة بنت خويلد محمود عيسى مامولها معدك المستنصرية عبد الرشيد محمد آذن يحق هيها جامعة بريق أفريقيا فرع إذا مقالة قرده أبشر قري أيا دنكو ذا مضاشا كهالي وعدكو ترتميسين نقاشيسين سلاي رابدوذي نوشيك تاي حقيق ذناءه أنا تسوق هذا تين لحظة خميسود قبل قبل ديو قبل تركينا المانت أوفرنو وحيا هايين مسائل دينية إن الله تحليلية يا هايين الحمد لله إن هذا شان لبا أجرب الذين إن هذا ويدان هل أجرب الذين هل كاكسي وضع كربكينا الله قاله هكذا لنا مرحلة بادي مرسد حد مهند علنية ترتمياشا إيوه لليرتا برنامج كالسوق من قابسي الرابدة التقوى نوحا كرتشينا إني برنامج كسي قرح بضن ودوري أي سنة والبلقبط إن شاء الله تعالى هدام بالسنة كلقب لقب بدين وأن لقبن أنتنا لقسي بلارنا سمع هيدا كلام إياه قلنا مركا يوسي قيب قاتان أو متوقع قيب قلان أنا وكجام على هان كلية شرع هذا سجارة وحوجيني هنا مر بابا كلية داس كلية دوي وعي وكلية جام عاد لقوا أساسي وعي وحوفرن تعيدت كات من غير ذا وعلم الشرع قاسو برتين أنا ما يصيرنا إن شاء الله تعالى ودي سود وينينا أردت أقول ترى بنو بحنا هاي أردت أترتمي سنو بحنا هاي أردت أكلم هكيل سنو بحنا هاي تتك عرمنا وحده ما يسترنا ودت كدلا لي ومعاهد اللي جاني وجود ضمير وحمل عصبة الصحري كرميرها وزارة وحبر الشدة قبل ككركار مهد قعيته وحون أرضية تنكبو قاديي ذلك يوجد جيران برشدة علم قديني جاه ترتنا قونت كاسي وحودين كان فعيا إن أقونتين يو أود أغاند أو عاد حمبار سنتهين أو جهدي قبضن لينكو قليي إن عاد جواب كبحسان قوشة والكالو قوليسين أيا أديلا ترتمو قوشونا عندنا درس لماها سعيد مؤمن أحمد ورباهنت الدولة بمنتلان مقالة قردو أبي ودن بيه وراركان أيا نسوق أهرين تانا سكبحين عادي بدين حسوسي وقاركان مدى قدوبدي وراركان مدعونا كوهانك الدولة بنتران مدنا أحمد علمي عثمان أحمد كراش أيها كل مرشق وكوتة قيب اسمها عصوبة بنكي بنتران إيا حرمتها وسردها وحبر الشدة مسؤولين كاترسان قلياش الدولة بنتران وكرمان قيمين إيا سهمين كوتة قيب وضادة اسكو حرتا قروة إيا لاسعانوت مقاردة قردو إيا حرمتها قبل كاركار نوحا لغسو قبل قبيه ترتنا قوانير لوقا في تيقار كاميدا معاهيدة لغبر توشرا عدا إسلام كيكويا لما قاردة سي قردو أخبارات كديبة وغدبة أتكود عن دون تانا وحكم دا قرمة دا مدوبة ووركة سوصار تايحي سد كتاقن دالك يتوبية كود عن ورك الدنيا وانينيس وجيدنا وانيبا محمد حليوة وإيقين تاكن متك حقين تينكو كل ما ينو نبدين